madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ka duulaya adkeynta amniga iyo sugidda nabadgelyada isla markaana xaqiijinaya xasiloonida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad degdega lagu soo rogay degmooyinka Garada, Ceelafweyn iyo Ceeri Gaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Degmooyinkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro. Madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad degdega xeer nambar 4 bisha 4aad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 29aad. Markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mid ah gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka. Markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maal bale ka galeen. Markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Markuu la tashi ballaaran la sameeyey shirgudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka 1aad xaalad degdega state of emergency in xaalad degdega lagu soo rogay degmooyinka Garada, Ceelafweyn iyo Ceeri Gaabo muddo 3 bilood ah. Qodobka 2aad tallaabooyinka sugidda amniga in ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro. Qodobka 3aad maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga laguna joojinayo khataraha nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu xeerkan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Allah mahadle, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.